بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من البو عالم كاد كجوكتان كوسو دوادا وركا تلفزيون كصومالي كيبول لو حيلي غاني دي كاغي مانايا استوديا ها مغالا نيروبي وركا نوحا او دياراني غو عبدالله احمد علي قوضو بادان دين ها يوكو ودو غو دور كرون نوحا كاميدا golaha wasiirada ayaa waxay taageereen go'aanka dhexdhexaadnimada ahayd ee dawladda federaalk ay ka qaadatay khilaafka u dhaxeeya wadamada khaliijka kulankii labaad ee madasha wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedada ka jira dalka iyo wasaaradda dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay maamul goboleedka hirshabeelana waxa uu gaaray magaalada beledweyne madaxweynaha ku xigeenka somaliland ayaa waxa uu xariga ka jiray shirkad cusub oo soo saari doonta dalaga beeraha oo si weyn xilligan looga baahay qabo Soomaaliland wararka kale aan idinaynaa waxa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga wadan iyo wafdi ballaran oo hoggaaminaya ayaa waxa si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Awdal waa qaar ka mid ah intaasi daawadayaal wararka aan idinaynaa u diyaar garoobay wararkaasi wararka loo faafasan balse aan kor mariyo qadarada ee bulshada